10 pound waxaan eegayaa maanta waxa kaaga goyso magaalada aan deganahay fideogana waxa la sameeynaya saaxiibka mustaqoshi As what is saying my somebody say hi I'm sure بقول هالصوت ما هيسا عوسيو waxaan hayaa alaabtii Khalid ninkii dhamaan laga sugayno wax weyn rido muxuu yiri بكر باهي sorry بكر بابرك يجوجي وكو جوجي راي ميلا كدا هو lacagta intii horeysay waan isbaan garay dukaankii hore baan galay aan waxa soo qaatay koob weyn nooca waxa la mataqaana abtiga lacag dib u fadhiiso waan hal mar hadda cabto mar labaad ma baahnid ku leeyahay hadii kan la yiraahdo dib u fadhiiso kana waxa la yiraahdo hore u soo kac ma kan haygu soo noqon baa la yiraahdaa haygu soo noqon quraaco soo qadayn marka labadooda waxa laga siiyay 5 gani absax kofi cabayana shahban cabaya kaygu waxa weeyaan waa gani iyo 80 p abtaan waa 3 gani 20 waan aad bidaa waan maxayna soo galay هذا الطريق wax soo sheegay tulkiina cadaan xay ka dibal 5 gani baa noo har 5 gali waxa kale inoo goyso arka besada sarif male baaqi soo celin male Bristol waxay ka mid tahay magaalooyinka UK-da ugu qaalisan $10 ama 10 baa fiidiyoda laga sameeyo waxa lagu cabirtaa uun qiimaha besada sarif male baaqi soo celin male baashan yare imika soo socota waa bas oo kale sida basaska loo raacaa marba meel bay istaagtaa halkaas laga degaa halkaas dad kale ka sii fuulaan waana iska raaxade oo biyo dul maraysa awal male besada sarif male baaqi soo celin male shanta gani baan haysanaa koobtan soo galay marka kale biyo waxaasan saga baahanahay gani 40 biyo weeyaan biyuhu xabadii soo qabo xabad kidkaadana waa qaadanaa 85p xabad kidkaadka magaaladeeda waxa laga sii inta waxaan ku noqdeen inta okay lacagtii waxay noo hadhay intan one pound store kan doonaya inaan ka soo qaato waxyaabo gani-giniya meeshan waxaan ka iibiyo waan garan lahay besada sarif male baaqi soo celin male laakiin wax yaraan u baahnaa waan ka soo helay oo charger yar oo gaari ugu baahnaa fideogeeni halkaas ku soo dhameynaynaa 10kii gani aan suuqa la soo galay fikradu aad ka qaadan kartaa inta waxyaabaha qaar la siiyo magaalada Bristol stay tuned